istaanbada la isku dhijinayo hadii meesha laga sheego wixii toosan la leeyahay mucaaradata iyo tareenkeed ka bood iyo hebel aan martay intay iska dhaafno war aan si saraaxa leh aan wadoonda dastuurkan waa dukumeenti ugu sareeya dalkeenna meesha ugu toosan ugu macquulsanna aan u jeedeyno mucaaradnimo maanta maalin ahayn baa la dareemayaa inay tahay daawada iyo meesha ay xal ku jirto halkan wixii lagu sheegay macallaydu maaha mucaaradnimo iyo muxaafadnimo anigu waxaan u haystaa inay tahay mid wax toosinaysa haddaynu nidhi war dalkeennu hanaanka madaxtooyada hore uma aqoonin waa waddada ugu dheer waddo ka sahlanaa jirta war kii aan joogna aan wax ka bedelno aan wax ku darno aan wax ka dhinno ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha awoodoodaa lasku qabsadaa inta badanaa dhib ka yimaadaane aan kala hagaajinno waa waddada noogu dhow haddii la yidhaahdo ma aha mucaaradnimo anugu waxaan u haystaa inay tahay wax toosin waa kow meeshaan waxaa jira saddex sistam oo ah midkan isku dhex jira iyo midkan baarlamaaniga midka madaxtooyada walaalayaalo marka runta loo hadlay annaga waxaa nala gudboon maanta waxaa weeye hanaankii aan ku soo jirnay wixii ciladaa uu leeyahay inaan ka bixinna inay tahay waddada ugu dhow ma weyne waddada kale ku xigta waxaa weeye oo noogu dhow ayadana waa baarlamentary inaan aado presidential halka waa hanaan kaloo jira haddii aan aadayno madaxtooyada waa waddada noogu fog waa waddada ugu rafsan waa waddada ugu dheer waa waddada hubanti la-aanta ugu badan ay ku jirto waa waddada khatarta ugu badan laga filan karo daqadaha waa qabsadeen nuuxo arrinta kale waxaa weeyaan hanaanka presidentialka waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan idin xuso jabtarka afraad laba qodob oo ahaa hal qodobaa la tiray hal qodobna waa laga reebay afartii lix afar todoba afar iyo toban qodobaa kusoo darsantay iyo shan labaatan farqo jabtarka afraad keliya hanaanka aan aadnay oo ah madaxtooyada waxaa kale xusid mudan jabtarka lixaad jabtarka toddobaad jabtarka sideedaad oo ah laanta fulinta midka madaxtooyada iyo midka baarlamaanka saddexduba waxay isku bedelayaan sida jabtar foorku isku bedelay waxayna iskugu imaanayaan jabtarka toddobaad oo ah madaxweynaha war intaas oo dhan in dastuurku uu iska bedelo qodobo ah waa waddada ugu dheer oo noogu dhibka badan oo hobanti la-aanta ugu badan iyo khatarta ugu badan nooga imaan karta anigu waxaan soo jeedinayaa hanaanka hadda aan haysanno wixii cilladoo ka baxsan oo ku jira inaan iska hagaajin ma la waayo waxaa noo dhow midka baarlamentariga ah asagaa noo dhow oo wax gabadelkiisa uu macquuli gabagabadii waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo dastuurka in laga shaqeeyo anigu waxaan ka mid ahay dadkii waqtiga ugu badan geliyay markii la ansixinayay habraaca waxgabadelka dastuurka intuu waqti naga qaatay intaan juhdi u bixinana ilaahay waa ogyahay laakiin dastuurka nuxurkiisa waxa ku jira wixii aan isleenahay war waxaan uma haboono dalkan in qof lagu xeeriya maaha bal waa naseexo iyo toosin qofka madaxda annaga naga sarraysa sidaas daraaddeed istaanbada la isku dhejinayo haddii meesha laga sheego wixii toosan la leeyahay mucaaradata iyo tareenkeed ka bood iyo hebel aan martay intay iska dhaafno war aan si saraaxa leh aan wadoonda dastuurkan waa dukumeenti ugu sareeya dalkeenna meesha ugu toosan ugu macquulsanna aan u jeedeyno mucaaradnimo maanta maalin ahayn baa la dareemayaa inay tahay daawada iyo meesha ay xal ku jirto maasantii internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.